دكتور حسن شيخ محمود صاحب بدي إذا حبناها قولها وسيرة حبناها لبدا قوله قدوم ياشا مدحدا يو بهدا وحبرشدا هيركا دكسيدا يو هيركا جامعة ذها معلمين تصوماليات ملك استوى أي جوغان أرديدا يا دمانك قيب قال يا شبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان لو ذاك يا مركهر معلمين الصوماليات هم بليدا أن أدري يجي يا قويسسكو ذا يا عرور تودا يا أرديدا ذا يا صاحب ذا ما لنتا قيمها بدن إيه أن كحسو سنينو معناها ومعلم كلية هي يا قدرنت أو إن جم دنيا مركي إلهي قفك بن آدم كأو أبو ري إلهي سبحانه وتعالى وحوشاقي والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون إلهي وحو إذن كسو بحيي على شهو يدين إذن كأو آنا وحبا أقون مركا لقب الله بهو يدين الأشي والدكين الدلي gurigiina dhalay macallimiinteeni iyo bii'ada aan ku nooleyn intaba waxbayna barayeen ummaduhuna waxay u kala hormaraan sida ay wax u kala bartaan wax kale u kala hormaraan mala dadkuna waxay u kala hormaraan sida ay wax u kala bartaan haddaad aragteen ummad horumarsan ama qof horumarsan markii uu dhalanayay waxba kaama duwanayn laakiin waxba la baray mudan madaxweyne aadi aad baad uga warhaysaa xaaladda waxbarashada ee dalkeena markii aan wasaaradda tagay culaysyada aan fiiriyay inta ay la egihiin waxaanba ku sigtay inaan isaga cararo laakiin go'aan waxaan ku gaaray anigoo kaashanayo xukuumaddeena bahda waxbarashada qaybaheeda kala duwan iyo bulshada Soomaaliyeed in la wajaho mushkiladda dhabta ah ee ina haysato sababtoo ah jid aan waxbarasho ahayn oo aan dhibaatada uga bixi karno haba yaraatee inaysan jirin ayaanu xaqiiqsanay waxa aad u yar inta hesha fursad waxbarasho oo ka yar 300 waxa aad u yar inta macalin ee tababaran oo ka yar iyaguna 300 waxa aad u yar fursadaha dadkeenu ay u heli karaan waxyaabaha ay doonayaan inay gaaraan anoo ka tarjumaya barnaamijka xukuumadda dan qaran uu hoggaamiyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa aan hadaf ka dhiganay marka koobaad in culays kasta oo saaran waalidka Soomaaliyeed oo ka saaran waxbarashada intii laga qaadi karo in laga qaado ama ha noqoto shahaadooyinka ama ha noqoto imtixaanaadka ama ha noqoto wixii kaleeta ee dokumenta ee dowladda Soomaaliyeed ama service ay qabanayso meel kasta oo ardayga Soomaaliyeed uu joogo gobolada dalka sidoo kale to waxa inoo cadaatay jidka kaliya ee xaaladda waxbarashada wax looga bedeli kara inay tahay in la tayeeyo macallinka in la doono in qiimo loo yeelo muddo yar ayaan joognaa laakiin jidkii waxa lagu qaban lahaa ayaa inoo cad jidkaasoo ah in macallinka tababarkiisa xoog la saaro kadibna macallinka la shaqaaleeyo kadibna la horumariyo meeshaas waa meesha ay diiradu inoo saaran tahay waxaan runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa bahda waxbarashada ka guud ahaanteed xilqaanka weyn ee ay soo sameeyeen muddadii la soo dhaafay sidoo kale waxa aan kulamo badan la qaatay madaxda wasiirada dowlad goboleedyada oo intii u sii gashay maanta ay halkan nala joogaan saacadan aan joogno magaalada Galkacayo waxaa ka socota xaflad weyn oo ah xusida maalinka macallinka oo uu joogo wasiirkeena waxbarashada ee dowladda Puntland iyo bahda waxbarashadana ay ka qayb galayaan maanta ma doonayo aniga inaan war badan iraahdo aniga iyo bahda waxbarashada wax badan ayaan wax isu sheegnay oo aanu ka wada hadalay howlihii ugu dambeeyay ee bahda waxbarashadu ay qabatayna waxay ahayd markii weerarkii bahalnimada ahaa lagu soo qaaday wasaaradda waxbarashada iyo shacabka Soomaaliyeed ee arrinka xisada ku soo qaadeen inay ahaayeen dadkii ugu horreeyay ee u gurmaday
gurmad u fidiyeen haatanna waxa ay ku howlan yihiin in agoontii dadka ay ka dhinteen waxbarasho la siiyo sidii aad adiga talada ku bixisay oo aad inagu amartay baahda waxbarashada waxa ay ballan qaadeen heer jaamacadeed iyo heer dugsiyada in dadka ay wax gaareen dadkoodii waxbarasho bilaash ay la siiyo maanta waa munaasabad aad iyo aad inoogu qiimo badan مدن المدحوين وحنكو صدوين يا إني كلمة هذا مغلان معلمين تا صوماليات ملك سو إي جوغان صدوه